aadan koonfur galbeed qalad buu ka galay dowladda Soomaaliya qalad buu ka galay kow isagoo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya aba waxa uu dhajistay oo is casilin oo kursiga ku fadhiya iyo board murashaxnimo baydhabo ka dhajistay waana sharci darro caadi weey hadduu board ka dhajisanayo is casilaad inay ka horeysaa oo uu xilkan ka tago hadduu board ba dhajisanayo oo guddiga doorashada oo musharax ba isugu yeeray kow guddiga doorashada ogolaatay Soomaa in murashax noqdo shahaada la siiyay Soomaa ilaa shahaada ka hor ma dhisan kartid warqada shahaada la siiyay shahaadada see loo siinayo isagoo xilaya marka hadda bala maanta hayaa Soomaanta ma hayo seeba shahaada loo siiyay marka murashaxnimo say isu gali muddo ku danaya dani baa waagi hore isagoo xilkii Puntland haysta ma yadeeg ka qayb galay kii kale isagu ma aha xil federaal ma anigaas waa maamul goboleed tuulo xukumayo kamuso tuulo ma socdo de hadda u socdee xilkii hore uu hayay baa la xukminayaa oo federaal ah waliba awoodii saddexaad ma dhici karto marka isagoo xilka ku fadhiya anoo madaxweyne federaal ah baan isu sharixi xilkii federaalkana ka tagin xasan sheekh maxamuud ma isu sharixi karaa Hirshabelle بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي waxaan wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta caawa waxaynu qodobkan ama galabtaan idhaahday waxaan qodobkan ku eegi doonaa hadii Rabbi qadaro xaaladda maamulka koonfur galbeed ama deegaanada koonfur galbeed ayaa weli kacsan kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta gareen xiisad siyaasadeed oo adag ayaa maalinta ka dambaysa halkaas ka taagan madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ama madaxweynihii hore koonfur galbeed Cabdicasiis waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay xildhibaano iyo siyaasiyiin kala duwan labadii maalmood ee aynu soo dhaafnay sidoo kale aadan maxamed nuur ayaa boodhar waaweyn waa gudoomiyaha baarlamaanka ee ku dhijistay magaalada Baydhabo taasna waxa diidmo xoogan kala hor yimid shacabka iyo siyaasiyiinta reer koonfur galbeed arrimahaas aynu eegi doonaa sidoo kale bal waxaynu iyadana yara dul istaagi doonaa dilal la sheegay inay xalay ka dhaceen magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaa ila jooga oo qodobkan ila falanqeyn doona afkaada soo dhaw ugu horeyn bar marka la fiiriyo xiisadan koonfur galbeed maxay la degilaadahay maalinba wax uga soo baxaya bismillaahir rahmaanir rahiim koonfur galbeed iyadoo dawlad ay ka jirto shacabku diidan yahay qaarna la socdaan awood leh system nidaam oo ninka taageersan yahay ka kalena uu ka cabsanayo iyo waxa soo weeraray dawladda Soomaaliya ee federaalka ah iyo rag ka soo jeeda koonfur galbeed dawladda federaalka xeelalka hayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiir ku xigeenna iyo jin iyo jaan fara badan isla socdaan iyo kuwa wasiirada ciidan la yiraahdo badbaadada koonfur galbeed bay soo abaabuleen oo qabiilo oo dacasley ah waxay ka soo ururiyeen ilaa buur xakaba waxa la isku soo dardaray waxa la wixii ciidan Soomaaliya haysay wixii baa intii lagu soo hingagaaray baa magaaladii caasimadda oo ahayd ama ku meel gaarka ahayd ee Baydhabo ahayd baa la qabsaday qabsashadii la qabsaday ciidamadii meesha qabsaday ciidamo siyaasiyiin qabiil ku kala abtirsaday ahaayeen la isma lahayn lafta gareen sida fudud buu ku baxayaa ee waxa la islaa uu dagaalamaya xajad baa ka dhahay xaab oo dhan baa marka la soo qaaday wixii la soo qaaday oo dhan marka waa la control kari waay waa la xukumi kari waay macnaha waxa xaab waxa ula jeedaa ciidamo beeleedada waxa la soo guray aan la hogaamin karin oo aan sharciyeysnayn oo aan tababarnayn oo mooriyaan aha oo aan akhlaaq iyo dhaqan lahayn oo aan tirsi iyo control toona lahayn oo ciidamada qaranka ahayn oo ciidamada maamul goboleedka ahayn oo ciidamada maxaan ku dhahay wixii ay yihiin aan la garanaynin marka waxa islaam way baaba'ayaan dadkana way dhimanayaan meesha geeyaan islaam wala keenay dadkii way dhiman waayeen oo dagaalkii uu dhici waayay Cabdicasiis baa fududeeyay iyagii markay dhiman waayeen way isku soo noqdeen marka habeenkii xabadan baa qofta haysa bandooda lagu soo rogay Baydhabo xunba dhacda ku haya xunba lafta gareena ciidankiisii qaar way isdhiibeen oo dawladda isu dhiibeen shakhsi wax isu dhiibay iyo wax iyaga wax isu dhiibay laakiin awood badan baa hadana door ku maqan oo wali maqan oo war saxaafadeed iyo akhrido iyagoo doorka taagan walow aan garanaynin nin isagoo caasimad haysta cararay hadana door baan ka jabadayn wuxuu qaban karaa aad u garanayn hadana war saxaafadeed bay soo duubeen iyagoo dhowr oo meel baadiya jooga waan dagaalamayna bay leeyihiin aadan madoobe ciidan buu watay qabiilkiisa ah xasan eelay ciidan buu watay qabiilkiisa ah qolo kale ciidan bay wateen qabiilkiisa ah ciidankii haramacad iyo hebel iyo way iyaguna socdeen qaranku ciidan koonfur galbeed ay lahayd baa iyaguna joogay ciidamadii oo dhan Baydhabo wada degan yihiin magaalada gacanta la wada gelinayaa cunto laga rabaayo jaad laga rabaayo sigaar laga rabaayo shukaansi laga rabaayo qood laga rabaayo xidhxidasho laga rabaa way magaalada kartay marka uma dul qaadan kartaa ciidankaas oo dhan ma xamili kartaa waxba marka qadha isku haya
xalay waxaa la dilay wiil ka mid ah ciidamada badbaadada oo weliba kuwii ciidamadii aan jeclahay inuu yahay kuwii dowladda ahaa ee dariiska qabay dacasleydii aan ahayn oo muuqaalkiisa aad loo wareejinayay waa la dilay wiilkaas iska hor imaad inuu ku dhintay iyo in si gaara loo beegsaday ma garanayo ciidamada lafta garayna meesha way ku jiraan iyaguna intaa waxbay leynayaan ciidamada aadan madoobe sida tooska ugu abtirsadaana iyaguna waxbay laayaan ee staafkiisa weliba khaaska ah marka dhimashadii way fududaatay xabadii dhacday way fududaatay nabadii way tagtay cabsidii way badatay dadkii wadnahay furto ku hayaan magaaladii baydhabo ammaanka ahayd ee habeenkii la socon jiray ee maalintii la socon jiray ee suuq wax lagu gadan jiray ma jirto meel laga mudaharaadayo uuna bacda hayso ruux baa dhintayda un lahayay noqotay dhankaasi waa dhanka ammaanka iyo baydhabo sababta ay u degilaadahay iyo sida loo galay loo maareeyay marka ammaankeedu weli waa neekinaya nin baa loo magacaabay ayna dadku isku raacsanayn oo taliya ciidan ahaan aad moodo oo wiilkan hebel jibriil ah wiilkaa lasoo magacaabay iyo siyaasiyiintii magaalada ka soo jeedayna isma hayaan aad bay u kala fog yihiin wiilka ciidamo dowladeed baa ilaaliya laakiin siyaasiyiintiina hoostay ka qodayaan waayo ma ogola waxan inuu meesha iyagu ay usoo dhinteen ay kaadida usoo cabeenay habeenna buuraxa gaba soo seexdeen habeenna bahasha usoo seexdeen habeenna daynuuna usoo seexdeen in aayar nin kale oo iskaga baashaalo muqdisho laga keenay waxay faa'iideen ma jirto way cuntami laadahay iyaga laftooda amni xumada qayb bay ka yihiin siyaasiyiinta xasan la socda reer koonfur galbeed waxay noqdeen cashir lagu tababaran karo oo maamul goboleeda kale ay toos ugu tababaran karaan intaas waa dhanka ammaanka iyo magaaladii siyaasiyiintii reer koonfur galbeed kasoo jeeday oo ahaa kuwa ugu badan baarlamaanka soomaaliya cabdicasiis lafta gareen baa la shiray shalay wuxuu uga sheekeeyey waxa la wixii isaga qalbigiisa ku jiray inuu madaxweynihii koonfur galbeed yahay in koonfur galbeed badbaado ay u baahan tahay in koonfur galbeed ay u darsatay maanta ayna ka raysanin marka nairobi ka xukumaya nairobi soomaaliya waxaa jirta haddii laga adkaan lahaa cabdicasiis lafta gareen meeshuna ay degi lahayd lama xusuusteen laakiin maanta waa la tabayaa hooyooyinkii wadada ku ganacsan jiray way tabayaan cabdicasiis lafta gareen waxayna u tabayaan amnigii ay ku joogeen wax ka fiican looma keenin wax ka fiican looma keenin haddii wax ka fiican loo keeni lahaa lama tabayn cabdicasiis lafta gareen laakiin maanta waa la tabayaa wax ka fiican lama keenin isagoo taa ka faa'iideysanayo wuxuu u sheegay nimankii baarlamaanka oo tiro badan inay ku garab istaagaan inay xukunkiisii ku celiyaan hawshana ayna isaga la-aantii soconaynin madaxweynaha rasmigaana isaga yahay iscasilaadiina uu ka booday kolkii horeba waa lagu qasbay uu ka saaray ninkaas cabdicasiisna halkaasuu budaya oo leeyahay aadan madoobe wuxuu la kulmay xildhibaanadii cabdicasiis uu la shiray oo dib xamar ugu laabtay qaar ka mid ah oo fara badan wuxuu isleeyahay marka haddee warka kulanku muuna soo bixin laakiin haddii la qiimeeyo oo la saadaaliyo maxog buu ka rabaa wixii uu ninkaasi kala hadlay iyo ka wada hadlayaan ma kambeynkiisa siyaasadeed iyo taageera buu usoo bandhigaya oo isagiiba laftiisii circiirsan aadan madoobihi intaa markaan ka imaadeen haddana xamar tago madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa waa ka yimid meeshii muqdisho intaas halkaa dhaafay aadan madoobe taageeradu raadsanayay iyo wuxuu soo shimbirtii cagareed ma doolinayso meesha ma geenayso aadan madoobe wuxuu jebiyey sharcigii soomaaliya wuxuu ku daray sanad baadil aha oo uu yidhi waa uu shaqaynayaa ra-iisul wasaarihii wuxuu usoo dhiibay wax aan waxba ka jirin maya haddii wuxuu usoo dhiibay qorshe aan waxba ka jirin oo sina run u ah ra-isul wasaaraha dhiibay isagoo usoo dhiibinaya aadan baa dhiibay aadan baa baarlamaanka fadhiya soo ma aadan baa baarlamaanka fadhiya aadan koonfur galbeed qalad buu ka galay dowladda soomaaliya qalad buu ka galay kow isagoo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya aba waxa uu dhejistay oon iscasilin oo kursiga ku fadhiya iyo board murashaxnimo baydhabo ka dhejistay waana sharci darro caadi weeye hadduu boardka dhejisanayo iscasilaadu inay ka horeysa ah oo uu xilkan ka tago hadduu boardka dhejisanayo oo guddiga doorashada musharax ba isugu yeedhay kow guddiga doorashada ogolaatay soo ma inuu murashax noqdo shahaada la siiyey soo ma ilan shahaada ka hor ma dhisan karti warqada shahaada la siiyey shahaadada see loo siinaya isagoo xilaya marka haddaba la maanta hayaa soo maanta ma hayo seeba shahaado loo siiyey marka murashaxnimo say isu geli kartaa dani ku danaya dani baa waagi hore isagoo xilkii Puntland haysta maya de ka qayb galay kii kale isagu ma aha xil federaal ma ninkaas waa maamul goboleed tuulo xukumayo intuusa tuulo ma socdo dee hadda ha u socde xilkii hore uu hayay baa la xugminayaa oo federaal ah weliba awoodii saddexaada ma dhici karto marka isagoo xilkaa ku fadhiya anoo madaxweyne federaal ah baan isu sharixi xilkii federaalkana aan ka tegin xasan sheekh maxamuud ma isu sharixi karaa hirshabelle isagoo xilkii federaalka ka tegin haddii uu taa hunguri ka qabto waa inuu tan baneeyaa
isagoon tii banayn buu boodha jistay dantuulaya marka waxaan ka codsanaynaa booliska adduunku inay soo xidhaan yaa la saaxib aadan madoobe interbolka iyo dadka anagu ma qaban karne dadka xidhaayo inay soo qabtaan baan ka codsanaynaa sharci daro sameeyey sharci darrada uu samaynaya hadde wax la arkay maaha gudoomiye baarlamaan wadan baan haddana bool ku dhajinay wax la arkay maaha sharcigaa wuu jebiyey sharci kaluu jebiyo wuxuu ku yidhi ninka xamsaha buu ku yidhi qoladan mucaaradkiihi hadday boodaan ay tadamba ka jaraan oo yidhahdaan baarlamaan dastuurkii 2012 qodobka ay naga farmaynay barnaamij kala gaalay haye okay aadan madoobe marka boorarkan uu dhajisanayay iyo waxaan maayar xilkan intuu iska casilo ilaan shimbirtii cagaareed ee JSP baa wadatay meeshiisa ayar mutago aadan madoobe horta ama waxa khaldan ama waxa hagaajiyay raxweyntu iyadoo United Nations ay haddana kala baxsan tahay waa beela badan sida ay Soomaaliya u tahay 4.5 iyaguna 4.5 weeye waxa loo kala qaybsadaan waa waliba inuu 2.5 yaanu malaynayaa mise 3.5 waxaas weeye 2.5 baan malaynayaa harin iyo lesaan baan malaynayaa iyo inta xagga hore fadhiyaan ha waa 2.5 ah ninkan waa 0.5 marka jaroon baa la dhahaa qabiilkiisa waa dhowr xab kala dhowr xab badanyihiin may waa kolkii raxweyn aan la dhaho lafta gareen iyo lama tartami karo iyo nimankaas meesha joogay harineed jaroon ma waa hadamo ninkani ya waa hadamo iyo jaroon waa yaryarka 0.5 ka weeye labadaba iyagoo yaryarka ah yaa haddana waxay sameeyaan xilalka federaalka lagu qabsanayay iyo xil uun raxweyn oo dhan isugu wada tagtay mooyaane raxweyn gudaheeda 1 iyo 2 midna kama qaadan karaan soo ka socda ee kaliya sharaxad oo ku soo wada 1 iyo 2 maadaama ayna ka qaadan karin reer koonfur galbeed oo xildhibaanadii lafta gareen la shiray iyo siyaasiyiintii kale iyo kuwii isaga garab socday iyo eelay iyo wixii oo dhan waxay isla qireen in aadan madoobe beel ahaan una saami ahaan u buuxin karin inuu koonfur galbeed madaxweyne ka noqdo isla kuwii xasan saaxiibadii ahaa ee madaxa ay furan iyo kurtigooda ahaa waxay yidhaheen haddana aadan madoobe isbana maba mudnaba kursiga koonfur galbeed oo sibuu masiibo u yahay sidiisaba axad ahaanbu shakhsi ahaanbu masiibo uga samaysan yahay oo meel weligii uu taabto oo nabad noqota lama arkin sidaa daraaddeed ma mudna booskan federaal iyo meelo daran shub baan ka maqlayay ma hargeysa la geeyo hargeysa asaastay baalka shacabka waa gudbinay muqdisho iyo meelo daran in loo eriyo muqdisho iyo meelo daran in la geeyo mooyaane raxweyn dhexdeeda laguma tijaabin karaa madfacan weyne aadan madooba alla muqdisho ayaa daran meel fog un in la geeyo hargeysa ninkay xal u weyday al-shabaabka muqdisho soo dirtaa bal nageeyo dulqaadkeedan la yaabay magaaladaasi waa muqdisho adduunka magaalo ku taala oo ka dulqaad badan oo ka maxaan ku dhahay karti badan oo ka lama arkin sababtoo ah qolo walba wixii xun bay la timaadaa waxa ka dar ingiriiska haddii uu daroogeysto weyn kari waayo uu soo diray safiir buu usoo magacaabay muqdisho waa kii la kari waayo daroogeystaha jaynuhu maxaabiista uu xal iyo maaro u waayo injineerra intuu kusoo qoro usoo diray muqdisho meesha qashinka adduunka iyo qubaystaha adduunka iyo caqabadaha adduunka lagu tijaabiyay way nukleerada adduunka raxweyn marka hal nukleer beleed oo aafa ah halkii marka xamar ku tijaabisaa soo dirtaa waa ka dhax fadhiya kiiba marka baydhaba ku noqon yiri way diideen marka caqabad ma ogol reer koonfur galbeed siyaasad ahaan uma ogola oo beel ahaan buna u buuxinayn hadaba iyo jaroon iyo yaryaroodkaas wuxuu ahaadaba beel ahaan buna u buuxinayn oo beelihii waaweynaa ma aha maadaama una beelihii waaweynaa ahayn shakhsi ahaanna nin la wato una u ahayn xataa isagoo beel yar haddii shakhsi ahaan loo wadanayo si un baa loo xalin lahay aadan madoobe la watay xasan baa loo ordaya kabtaana caqabad weyn baa kaga timid aadan madoobe waa waxyaabaha uu la garan waayey kala hormariyo bal horta intaad iscasisho sidaa samee waxyaaba uu la garan waayo way aadan marka hal su-aal oo kale igu dhimanayo waan kusoo noqonay ku gabagabayna maxaa tiri jibriilka awa isagu wiilkii muqdisho yimid wuxuu ka qaadayeyba daraad muqdisho yimid hal habeen markuu joogayba haddana xabado iyo dhimashooyin iyo qof iyo dhac iyo waxbaa bilowday wuu orday oo haddana baydhabo waa la kadeeday iyo ku laabtay isagii miyaa is ilaalin ma dad buu kala celin konton gaadhi oo hubaysan buu hariraha iska dhigay isagii baa lagu socdaa ma nin isagii is ilaalinaya dad kala celin kara oo amisooma marka dib u heshiisiin ma samayn karo dadkiisuma keeni karo isagaaba khilaafka ka qayba kow xal soo lama raadinayo inuu isagu baxaa qodobka koowaada
inuu fadhiyaaba fitan oo dhan bay xagee loo ku socdaa tahay. marka haddii isagana la diiday aadan madoobe la diiday lafta garan la diiday dadkan xagee u socdaan haddii aan la diidaynin aadan madoobe iyo lafta gareen iyo wixii aan la diidaynin horaan kuu sheegay nin reer diil webi reer shabeelle madaxweynaha ka noqda Soomaaliya ra'iisul wasaaraha nin madhibaane ha ka noqdo maxaa la isu dhibayaa marka gobol walba saasaa ka jirtee meel walba qola haysata meel walba qola haysata qolyahaasina awood bay ku joogaan Soomaaliya ma kala tagto ma la isdagaalo ma la kala shakiyey oo heestii waa la kala shakiyey ma la daarta la kala shakiyey marka meel kasta ka daarantay maxaa loola yaabaa markii baydhabo ka daarata la kala shakiyey seebu nin ariga ku dhaqaa maxaan ku dhahay baysalkeeda uu inuu madaxweyne noqdo uga raba meesha seebu uga raba ma dhici karto qayba ma waa reeb kole hadaa bakaal ya bay meel baadiye oo fog u ne bay dhul dibira la dhamoogta oo gowgow ah dhulka gowgow ah ninka geela ku raacaya ilaa boorka kule sababtee uu rabaa inuu siyaasad u meermeero oo waliba madaxa u istaago waa cajiib way gabagabadii aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ama gudoomiye baarlamaan iska casilo ama yuusan iska casilin ama boor ha dhajisto ama yuusan dhajisanin waxay u muuqataa meel ay la gaadhaba inuu tartame inuu yahay tartan ma jire inuu yahay madaxweynaha xasan meesha kansanayo ama JSP meesha kansanayso caqabad intee leeg baa hor taagan oo hor taalla muxuu ka qaban karaa caqabadaha hor yaalla tira ka saddexba waan ka garanayaa waan ka garanayaa mid waa caqabada reer oo reer ahaan baan loo ogolayn oo xataa haddii awood amar lagu geeyo jibriil yaa ka xiniyo waaweyn midda reer ay haysata jibriil oo digil oo dhan wata caqabada jibriil haysatee hadda uu amisoonta ugu dhex yahay tu ka daran ba haysana weliba ka qalan waa midda koowaad oo reer ahaan buunan saamiga u buuxinin oo tirada reerka reebaysa iyo positionka uu kaga jiray raxweyn waa qodobka koowaad qodobka labaad ee isna reebaya wuxuu yahay shakhsiyad ahaan buuna qof weeye ahayn hadda intuu hadda ku duulay baydhabo ee uu qabsaday mana una qabsanin oo uga cararay lafta gareen dad nool bay staafkiisu intay xabad ku dhufteen bay haddana gubeen kama dhicin Soomaaliya meel kale oo nin madaxii waxa ku sameeyay isagaa nin aafaysan oo guban ah sida maxaan ku dhahay ay sheegayaan siyaasiyiinta ugu waxaysanay tana waa qodob kale mucaaradkii awoodda badnaa hadda soo noolaanayay ee nimanka siyaasiyiinta ee beelaha hawiye hormuudka u yihiin war saxaafadeedkooda qodobka ugu weyn wuxuu ahaa inaan doorasho ciddii la doono maamul goboleedyada la geeyey oo la malmaluuqday sida aadan madoobe oo kale aynan aqbalayn doorashana ayna ahayn aan la aqbalaynin intaas oo caqabada way hor taagan tahay waxaa ka daran dib u heshiisiinna ma samayn karo oo isagiiba dhiig faraha kula jira ciidankii lafta gareenna cudud culus oo ka mid ah doorka ku maqan tahay gaadiidkii lama keenin dowlad deegaanka u lahaa dowlad goboleedka laakiin bullet proof ka ah ciidankii taliyihii daraawiishtu wuu maqan yahay doorka ku jira lafta gareen hal wiiloo wuxuu ahaa taliye hebel oo aan ma inuu kabtan hal wiiloo kor fadhiyey oo uu kolbo kor u eri jiray yaa kiciyey oo balaayadan iyo fitantan ku xeeyay ciidan brigade kor fadhiya baydhaba sidee bay marka ku suurtageli oo raxweyn aad baa mahadsantahay intaasaan kusoo gabagabeynaa qodobkan intaynu qodobka xigaa dirib qadar isugu iman doonana sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.